كلتونا سندا وديال كن سرودا وركي وجودن بيه سوماليا قد بدأ ساك برامج كن قد دعوة دونتان وحكم إنه قد دونه ففهنا ذي وجودن بيه وحول بو كساب سندو رشدي سومالي لان أصو إلا ذي مصبيح أو لجرا عيد بعد جذا كسعان يهر جيسا حالي أو جوريكا مدحبين عرو إلو ورجال إذا ماذا بيربنت كي سومالي لان وحضبه وحد لو ذاك دونا معلومات كي وجودن بيه دبل جذا ووين إبل أو ذي iyo madaxweyne cirro oo noqonayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliland waxa hadiis uu gudbin doonaa xogta cusub ee banaanka uu soo baxday iyo komishanka doorashooyinka oo ku dhawaaqi doono natiijooyinka gobolada iyo sida ay u dhaceen doorashooyinka xilli durbaba la ogaaday in uu musharax guuleystay uu yahay madaxweyne cirro waxa hadiis uu gudbin doonaa dabaaldegyada ee ka bilowday magaalada Hargeysa ee xalay sida weyn u galgalay oo ay dhigayaan xisbiyada wadaraha dhigay sanadkan doorashooyinka Soomaaliland ee ka iyo sidoo kale wadani iyo madaxweyne Biixi oo aqbalay natiijada doorashada Soomaaliland waxa la wadaagi doonaa warar iyo macluumaad xasaasi oo arrimahaasi ku aadan wax walba aad kaga baahan tahay doorashada Soomaaliland qodobada kale ee la wadaagi doono wararkeena aan ku daawo doontaan waxa ka mid noqon doona dawladda federaalka ee Soomaaliya oo cusub ka soo saartay doorashada Soomaaliland hadoon muxuu yahay warka dawladda Soomaaliya ka soo baxay waan idin la wadaagi doonaa Itoobiya oo fariin u dirtay Soomaaliland kadib doorashadii madaxweynaha ee dhacday maxay tahay fariinta ee Itoobiya iyaduna ay soo dirtay kadib warka dawladda dhexe ee Soomaaliya ka soo baxay waan idin soo gudbin doonaa xogahaas iyo kuwa kale oo xasaas ah oo ka mid yihiin gudiga ku meel gaarka ee diyaarinta xeerka doorashada Soomaaliya oo qaaday talaabo cusub wararka iyo wixii nagu soo koray ayaa dhigisa doontaan ee markale kulan waxaanu wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub nagala qayb qaado faafinta wararkan adigoo muuqaalka la saarayo sidoo kale subscribe saaro barteen YouTube ka rukuma wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan goor walba halkan ku soo baahino waa hagaag wararkeena ayaanu saaka ugu gudageli doonaa hadii aanu ku bilowno wararka saaka Hargeysa naga soo gaarayo ku waramayo in xalay magaaladaasi ay gilgileen dabaaldegyo waaweyn way dhigayaan xisbiga wadani ee musharax cirro kaasi oo durbaba u muuqday mid ku guuleystay doorashada Soomaaliland sidoo wararkan hore aad ku daawateen ciidamada amniga ee madaxtooyada Soomaaliland ayaa la wareegay amniga guriga oo magaalada Hargeysa uu ka degan yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo la saadaalinayo inuu ku guuleysan karo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi wararkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliland aanu ka helino ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cirro uu ku hoggaaminayo natiijada 700% codadkii la dhiibtay natiijadan is soo tareyso ee codadka uu helay Cabdiraxmaan Cirro ayaa sababtay in ciidamada amniga Soomaaliland gaar ahaan kuwa ilaaliya madaxtooyadu ay la wareegaan amniga musharaxaan oo ay suuragal tahay inuu ku soo baxo doorashada siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliland ganacsato iyo xisbiyada looga horeeyo doorashada ayaa salaam iyo sidoo kale hambalyo ugu tagay Cabdiraxmaan Cirro waxana qayb ka noqon kara xubnaha salaanta iyo hambalyada ugu tagayo Cabdiraxmaan Cirro musharaxa laga guuleystay Muuse Biixi Cabdi waxana hadda la sheegayaa in mashquul badan laga dareemayo guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa musharax Cabdiraxmaan Cirro oo hadda loo saadaalinayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliland xisbiga kulmiye Muuse Biixi uu hoggaamiyo ayaa haysto ilaa hadda natiijo aad u hooseeso waxana muuqata in Muuse Biixi looga adkaaday doorashada maamulka uu hoggaaminayo muddo 7 sano ah taasi oo muujisay in shacabka Soomaaliland ay doonayaan isbeddel ka hana qaada deegaanada maamulkaasi doorashada ayaa sidoo kale waxa la sheegayaa inay galeen xisbiyo iyo ururo waxana hadda la wariyay in xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro uu hoggaaminayo codadka waxa ku soo xiga xisbiga ka waxana kaalinta saddexaad ciriirsaday xisbiga kulmiye oo markii hore ahaa xisbiga ugu codadka badan deegaanada Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku bogaadisay hanaanka dimuqraadiga ah iyo waliba amniga leh ee shacabka gobolada Waqooyi ee Soomaaliland codkoodu ay u dhiibteen si ay madaxdoodu u doortaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay sidoo kale la socotaa doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada maamulka Soomaaliland waxaana ugu hambalyeynaysaa shacabka iyo maamulkaasi hanaanka dimuqraadiyadda leh ee lagu tartamay kuraasta kala duwan ayaa lagu yiri qoraalka kala duwan ee kasoo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya dawladda federaalka waxay si gaar ah reer Soomaaliland ugu bogaadisay tartanka furan ee xisbiyada hay'adaha amniga iyo musharaxiinta intuba ay tartanka ay u galeen sidii dadkoodu ay u dooran lahaayeen hoggaanka birimatan lahaa intaba kuwaasi oo muujiyay xasilooni iyo waliba jabin nabdoon oo si muuqata doorashadu ugu soo gabagabowday habsami socodka suuyaalka doorashooyinka soo dhamaaday sida hanaanka diiwaangelinta ololaha doorashada codbixinta iyo fariimaha kalsooni gelinta ee guddiga doorashooyinka komishanka dhammaan talaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo oo ay ku muuqdeen waaye aragnimo iyo waliba
صدور غادة شو بسال سياسة داد أيال الرعي ورقة كسوا بحيد ولد الصومانية أدبا سيكستما هنو غطيه هم باليو يوليب الدبال دقيو أيال كبلاو دي مكادة هرقيس حالي يؤذيل يدو مشرح عيرو حالي برقيسو وها مد أدو مشغول بادان ويتغيين حبنا كالدوان وسياسيين قرح ستو يوليب مرتكا لكم يدو كواسيو رمانتو او هم باليين أيو مشرح مدحبين عيرو مدحبين سبان لما مصبيح عبدي أيال سورين أيال إنو أقبالي نتيجة دور شادا ما دام حد حزب كيسو تراد وغبضان لقوه وقامين يا عددك وانا تراد وغبضنات صدن بغول كيبا كلي ايوه تهالك تضباطن بغول كيبا نقوته حزب كالي دور شادا مضحتنان وصيح رداعه وقوليستي مشارح عرب دابا دورشين كان واحد دور بوركا سوسارتي دولتي ايتوبيا ايتوبيا وحفرين ودورتي سومالان كتب دورشادي لعدد دولتي ايتوبيا ايا مركي ugu horeysay ka hadashay doorashada Soomaaliland iyo dofrin u dirtay shacabka maamulkaasi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ايتوبيا ayaa waxa ugu horeen lagu amaanay sidii ay u dhaceen doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Soomaaliland taasii oo laba maalin ka hor shacabku ay u dareereen doorashooyinkan ayaa ايتوبيا ku tilmaamtay kuwa xur iyo xalaal ah waxana ay komishanka doorashooyinka Soomaaliland ku buugaadeysay sida uu u maamulay doorashooyinka maamulkaasi Soomaaliland وزارد داريمها دبادة إيتوبيا وحي شعب كسومالان وغوهن باليسيقى بشادة دورشادية نابدونيد الدمقراطية دهيد إيتوبيا وحي كوميشي كغران كسوماليلان وغوهن باليانيسا دورشادة حرطي حلاشة آه أيال ويري وركا كسو بحي إيتوبيا أو أي قرن ويرتي دولد إيتوبيا مامول كسوماليلان سيدو كلاو قرالك كسو بحي وزارد داريمها دبادة إيتوبيا وحروشي غي إنقى بشادة دورشوين كان كتور جميان غان غير نمدة دولد نمدة سوماليلان سيدو وركا لوريغين نظام كاني وحا او كترجمه يا قران نمدا دولد نمدا سوماليلان اي نظام كدا ديمقراطيه ايا لوغي يري قورالكا كاسوبخاي دولد ايتوبيا كاسو دينا خكلا انن كفرحين ان دولد سوماليا دورشوين كاربعادي كقبسمي سوماليلان ايا وحاي كو دحين هنان نبد غليه يدو او اي غوب جوغياش عالميغا اي دورشدان كور جوغتينيي ايلان كودو شيغين اني او دحين هنان عدالاد اه او في نتيجه دورشدا او لوغو باقاي ان دينعيدو اي اقبلان ايا وحا لا فيليا ان لوغو دواقو 22 بشان او تدواد اون كدب مالينتا لو داريره دورشدو كو اسيسان هادو سيده ايادو ارتا وركا دولاد ايتوبيا كاسو بخاي اي كغه هادشي دورشدا سوماليلان ارتاد هوس ايا نغريب كتا داوده warbixinada kale ee barnaamijkan ku jira hadaan fiirno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa hortaalo laba mashaqo oo aad u culculus oo ku aadan sidii uu kaga talaabo lahaa mid waa sida uu u xakameeyay lahaa maamul goboleedyada ee mudaxiladkoodu u dhamaaday kuwaasi oo hadda qorsheynaya inay qabsadaan doorashadooda dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay kala kulmeysa maamulada xubnaha ka ah dawladda dhexe ee Soomaaliya xadaas xoog leh iyadoo madaxweynuhu ay ku cadaadinayaan inay qabsadaan doorashadooda sida ay bilaawday maamulka Jubaland kala horana maamulka Puntland ay ugu dhaqaaqday madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku dayay in uu sharciyada tiro maamul goboleedyada kadibna uu sida uu doono u jeheeyo maamul goboleedyada marba hadii sharciyadoodu ay dhamaatay balse hadda maamulada ayaa faansan arrimaha soo yidil walow qaarkood ay sharciyada ka dhamaatay waxana ay doonayaan inay qabsadaan doorashooyinkooda gaarka ah filo Soomaaliya ayaa wax walba u sameeyay sidii ay kaga hortagi lahayd in maamuladaasi ay qabsadaan doorasho waxana loo arkaa hadii ay maamuladan ay soo noqdaan in madaxweynada Soomaaliya ay tahay mashaqo culus oo ay ku jirto taasi oo hadda la eegayo sida ay kaga galan gala doonto mid labaad waa hirgelinta doorashooyinka qofii codka ah oo ay filo Soomaaliya ay xoogadeysay ugu geeyayso filo Soomaaliya ay hirgelinta doorashooyinkan waxa saada kaga soo horjeedo Puntland Jubaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee shalay isku dhariga ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka adkaado mucaaradka uu hirgeliyo doorashada qofii codka ah uu doonayo iyo sidoo kale dagaalku uu ku jiro maamul goboleedyadana uu ku guuleysto waxa loo arkaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka mira dhalin karo ajandooyinka siyaasadeed ee uu markaasii ka hor sheegay baarlamaanka isku soo wada duube madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda waxa uu yeelo labadaasi mashaqo oo mid ay tahay dagaalka culus uu kala kulmayo maamulada xubnaha ka dawladda federaalka ee ku aadan horistaaga doorashada uu doonayo inuu ka horistaago iyo labo in isagu uu hirgeliyo ajandihiisa doorashada qofii codka ah ee uu ballan qaaday kor intuusan xilka madaxtinimo la wareegin ugu dambeyn gudiga kumeel gaarka ee diyaarinta xeerarka doorashooyinka ayaa qaaday talaabo cusub gudiga kumeel gaarka ee labada gole ee u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada axsaabta iyo waliba sharciiga dhisidda gudiga doorashooyinka iyo suhdimaha ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan muhiim ah kulankan oo hala tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada siyaasadda ee hindisaha xeerarka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ayaa waxaa gudoon ka ahaa gudoonka iyo waliba xubnaha gudiga sidoo kale wakiilo ka socday xisbiyada siyaasadeed ee dalka
qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ay ku jiraan dadka baahiya gaarka qaba ayaa kulankan joogay sidoo kale waxa kulankan qayb ka ahaa cilmi baarayaal daraasad ka sameeyay nidaamka xisaabta iyo sidoo dalka lagu soo wargelin karo xilli uu socdo qorshaha dalka lagu hirgelinayo doorasho qofcooda kulankan waxa ugu horeen furay gudoomiyaha gudiga xildhibaan Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo sheegay in muhiim kulankan uu yahay hindisaha la tashiga ee bulshada laga tashi gelinayo qorshayaasha doorashooyinka qofcooda ee dalka la doonayo in laga hirgeliyo wadaana wararkana waa laga tanabgeliyo.